Focus Learning Academy of Northern Columbus waxaa la aasaasay 12 sano ka hor waxaana loo aasaasay in bulshada Columbus degan gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada refugees ka ama immigrant communities ka ama inner city children ka in ay ka helaan focus waxbarasho aanay ka heli karin iskuulada kale ee ka jira zone-ka ama area-da iskuulkan ku yaalo ujeedada ka dambaysana wuxuu ahaa in waalidiinta iyo caruurta iyo bulshada ballaaran ee Columbus degan inay helaan waxbarasho aan caruurta kaliya ku ekayn ka shaqeysa sidii waalidiinta iyo community-ga inteeda kalena ay qayb uga noqon lahaayeen waxbarashada caruurta. So focus 12 sano ay soo jirtay waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaa jirtay waqti iskuulka aad u yaraa oo ilaa iyo 400 caruur ay dhiganeysay. Sanadkan iskuulka waxaa ka baxday ilaa iyo 500 oo caruur ah. Ujeedada ka dambeysana waxay tahay in caruurtaasu ay la tartami karaan caruuraha kale ee dugsiyada ku xeeran ka jira. Sida noo muuqatana hadda iskuulkeena waxa weeye sanadkan waxa uu helay oo State of Ohio uu ka aqoonsaday inuu noqdo one of the iskuulada loogu yeero High Progress School. Shantii sano ee lasoo dhaafay deytadii iskuulada laga soo aruuriyay markii la isku soo celceliyey iskuulkeena wuxuu noqday markii ugu horreeyey iskuulada areadeena ku yaala. Tusaale kale waxaa ku noqon kara marka aad fiiriso heerka ay waxbarashada ka joogaan iskoorkiisa waa B. iskuulada areadeena ku yaala oo dhanna waxay u badan yihiin F ama D. Ma jiro iskuul kale oo zonkeena ku yaala ama Central Ohio ku yaala oo aad bay u yar yihiin oo B ama A haysta. Qorsheena wuxuu yahay sanadka soo socda inaan individualized education systems aan iskuulkeena ka create gareyno oo aan sii wadno waxbarashada aan caruurta iyo waalidkaba u hayno. Anada arrin kale oo unique ah oo iskuulkeena kaliya leeyahayna waxaa ka mid ah wax la yiraahdo Parent Academy oo ka shaqeysa si waalidiinta ay qayb uga noqon lahaayeen caruurta waxbarashadooda oo aan u qabanno bishiba 2 jeer ama 3 jeer seminaaro waalidiinta u gaara sidii ay number 1 waalidku iskuulka ula xisaabtami lahaa una la socon lahaa waxbarashada caruurta meesha ay marayso. Taas kaliyana kuma eka si caruur waalidkaas aanu u siin lahayn waxay u baahan yihiin si ay qayb uga noqdaan waxbarashada iyo horumarka ay caruurtu gaari karaan qarnigan lagu jiro 12-aad. Iskuulkeena waxbarashadiisa waxa uu ka bilowdaa K-8. Waxaa jira caruur badan oo 12 sano la soo dhaafay ka qalin jabiyay sanad iskuulkeena 8th grade ka baxeen oo hadda high school dhiganaya qaarkoodna hadda high schoolka diyaar u yahay inay ka baxaan. Sanadkii la soo dhaafay ama kii ka horreeyay 4 sano la soo dhaafay caruurta iskuulkeena dhigataa ee 8th grade-ka ah qaarkood waxay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda ee ACT-ga la yiraahdo. As a matter of fact-na waxay tahay in caruurta qaarkood 6th cunug ee 8th grade-ka ahaa ee u fadhiistay imtixaanka high schoolka seniorka ay qaataan ee jaamacadda u fadhiisteen 6dooduba way ku baaseen. Run ahaantii waxay heleen iskoor ka koreeyay kan caruurta jaamacadaha u fadhiisanaya high schoolka sanadkan ay helayeen. Cunug 13 jir ah oo u fadhiisanaya imtixaankii ay 18 jirka u fadhiisanayeen iskuulo badan oo Mareykanka ka jira kama ay dhacdo. Iskoorka ay keenayna aad u wanaagsan. As a matter of fact, waxaa jiray dhowr caruur oo 28 iskoorkooda uu gaaray iyadoo national average-ka uu yahay 20.48 average-kooda uu yahay. Marka you can see the progress-ka caruurteenu ay suubinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay meeshaas ku ekaanin mustaqbalka caruurteenu horumarintaas ka wanaagsan ay gaaraan.